maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daaro iyo sidoo kale ku xigeenkiisa ayaa waxay kulan la qaateen gaadiidka yaryar ee ka shaqeeya biyo dhaaminta qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo qaatay muddo saacado ah ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daaro oo ujeeddada kulankani u qabtay faahfaahiyey ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa. Wakaaladda biyaha Hargeysa dabcan waxaa waajibkeedu yahay inay shacabka reer Hargeysa biyo soo gaarsiiso, laakiin taasi imika ma jirto runtii, oo biyaha qayb uma gaarsiina magaalada. Qaybtadamana mashaariicda aanu ka shaqeyno, insha allah goortay dhammaystirmaan magaalada wada heli doontaa biyaha, hawshuu si fiican ugu socoto, meel fiican inoo marayaan, shaqaduna si fiican u socoto. Ayna islamar ahaanta uu yahay sistem dhammaystiran oo u baahan, laakiin in lagu dadaalo loona sameeyo. Waan ognahay shacabka waxaa haysata dhibaato biyo la'aan, culays badan baa jira, biyuhu waa ku qaali, wakaaladdu waxaasoo dhan way ogtahay. Laakiin midda muhiimka waxa weeyaan mashaariicdan noo jira waa mashaariic u baahan shaqo ballaaran, waa mashaariic u baahan qorsheyn, waa mashaariic u baahan in si saxa loo hirgeliyo. Waayo waxa weeyaan waxaa loogu talagalay inay waraabiyaan magaalada Hargeysa, yacnii boqolka sano labada boqol ee sano soo socda, inay noqdaan system jira oo magaalada waraabiya oo wax dhib ku iman. Marka taas aan u helno waxa weeyaan inaan u samirno hawsha inta dhammaystirmayso, hawshaas meel fiican runtii inoo maraysa, insha allah inaan rajaynayno inay si guulo ku dhammaan doonto marka shaqada dhammaystiranto. Magaalada gudaheeda waxaa wakaaladda biyaha kadib waraabiya waa booyadaha waad ogtiina wakaaladda biyaha wada shaqeyn dhow bay la leedahay. Waxay leedahay urur waxaa jira maamula oo wakaaladda biyaha ka qayb ahayd samaysigiisii. Sicirkooda waanu goynaa iyagana waanu la socnaa xaaladooda, inkastoo ay meelo fogfog biyaha ka keenaan. Midda jirta waxay ahayd qolada loo yaqaano dameer qadiyaha, gawaarida loo yaqaano, iyo mootooyinka yareer iyo dheynaha yareer ay saaran tahay, ay saaran yihiin 5 foosto intaasba. Oo runtii ilaa hadda aan si toosa u soo hoos gelin sharciyadda wakaaladda, inkasta oo biyaha wakaaladda ay biyaha shacabka iibiyaan. Booyadaha yareer foosada biyaha waxay kusoo qaataan 3,000 oo shilin, shacabkana waxay ka siiyaan qiimayaal kala duwan. Laakiin maanta laga bilaabo qiimahaas wuxuu noqon doonaa mid go'an oo wakaaladdu geyso, shacabkana ay ku wargeliso. Booyad yaroo kasta waxaa la siin doonaa ama dameer qadiya amba dhayne amba sumad u gaara la siin doonaa. Waxaa lagu qori doonaa qiimaha biyaha board yaroo sheegaya foosada qiimaha shacabka kaga siisanaya, dushooda lagu qori doonaa far waaweyn, waxaa lagu qori doonaa telefoonada wakaaladdu kala soo xiriirayaan. Markaa shacabweynaha waxaan ku dhiirigelinaynaa, waanu dadaalaynaa, dabagalkii waanu ku haynaa iyaguna inay wargeliyaan markii ay dhacdo in sicirkaas sicirka badan lagu dhacdo, si aan tallaabo u qaadno. Waayo makaalmaha biyaha ee Hargeysa ka jira ma kuma iibin karaan biyaha sicirka aan u goynay mid ka badan haddii ku iibiyaan ruqsadaanu kala noqonayna. Maanta waad arkayseen gawaaridii ballaarnaa halkan joogay iyo inay dhammaantood halkan yimaadeen. Sababta aan ugu yeernayna saa uu sheegay madaxweynku waxay ahayd inaanu ku wargelino isbeddelka yimiday iyo in loo baahan iyaga laftooda inay hoggaansamaan sharciga iyo wakaaladda, shacabkoodana u naxariistaan, iyadoona ogol lahaa iyadoo inay shaqaystaan waxna ay faa'iidaan. Taas alxamdulillah si fiican bay u dhammaatay. Farintiina waanu gaadhsiinay shacabka, mid aan ku codsanno waxa weeye hirgelintii hawsha iyaguna inay ka qayb qaataan, hawsha hirgelinteedii nagala qayb qaataan, oo wakaaladda xiriirkeedu toos noqoto, oo gaadhi yaroo kasta waxaa lagu xidhi doonaa number, baa lagu xidhi doonaa board, baa lagu xidhi doonaa board kaasoo sheegay biyaha qiimahooda inta tahay foosado iyo nambarada lagala soo xiriiraya wakaaladda haddii wax isbeddel ay dhacaan. Markaa labadaaba shacabku inay si dhow ula socdaan, way caban doonaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaan biyaha ma helno, biyaha nagu adag, laakiin qiimahan u goynayna waa qiimo ay ku faa'iidayaan, maaha qiimo ay ku khasaarayaan. Qiimaha kaalmuhu go'an yahay, iyaguna qiimahooda u go'naanaya, maadaama inay biyaha magaalada dibaddeeda ka keeneen, magaalada gudaheeda ka soo qaadayaan. Laga yaabo sometimes inay geeyaan biyaha meel 100 mitir u jirta, qasabada ay ka soo qaateen, ama 500 mitir, hadday ugu badan tahay 3 kilomitir, 4 kilomitir ay geynayaan, ama 5 kilomitir. Iyaguna waxaa muhiima inay shacabka u naxariistaan. Sidaa maanta ay u qaateen ee wanaagsaneed ee u soo ajiibeen wakaaladda, ay u qaateen go'aamadii wakaaladdana inay u dhaqangeliyaan, wakaaladduna way ku dabageli doontaa. Shacabkana codkayga waxay ahay inay na soo wargeliyaan. Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu ka shaqeynayey sidii ay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ay u heli lahayd biyo ku filan, isagoo qaybaha kala duwan ee gaadiidka ka shaqeeya biyaha kulamo gooni gooni ah la qaadanayey. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.